بسم الله الرحمن الرحيم داوودayaal meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada warkii telefishanka caalamiga Star warkana hadii rabiidmo waxaydi akhrinaya anigoo Patrick Kosar Maxamuuda qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxa kamida madaxweynaha Soomaaliland ayaa wafdi ballaaran oo ka socday midowga Yurub ku qaabilay xafiiskiisa dagaal xoogan ayaa laba beelood oo walaala ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan Buuhoole ciidamada booliska gobolka Saaxilna waxay xabsiga u taxaabeen 7 qof oo ka shaqeynaya shirkadda Lightka ee magaaladaasi taasi oo maalmihii u dambeeyay ba muran ka taagnaa magaalada Barbaran ay laahada muran xoogan ayaa ka taagan masaajid ku yaala magaaladaasi taliyaha qaybta gobolka Saaxil ayaa markii ugu horeysay muranka masaajidkaasi ka taagan ka hadlay golaha guurtida Soomaaliland waxay u yeereen gudoomiyaha banka si ay wax uga weydiiyaan sixir bararka ilaahada loo maara waayay daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan